tirada dadkan waxay gaarayaan ilaa 5 qof oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriyay gar ahaan xashiishada iyo sidoo kale qamriga waxna dadkan maanta lagu soo bandhigay saldhigga magaalada Baardhede ee gobolka Gedo mas'uuliyiinka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo maamulka degmada Baardhede iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska ayaa goobjoog ahaa goobtii lagu soo bandhigay iyaduna dadkan lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriyay ay maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmada cafis u fidiyeen maadaama lagu kooda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed hadaba waa kuwan shakhsiyaadkan oo warbaahinta loo soo bandhigay iyaguna sheegay inaysan dambe u laaban doonin faltanbiyeedkan lagu soo qabtay magaca kulan Xasan Maxamed Abdulle Ashish haye ah dirige haye dowladu waxaan ku codsanaya inta la yeefiyo haye oo mar dambe qofkii ugu imaado aan ku dilo haye ah mar dambe intan u gadi doonin Maxamed Cali Raw magacay waa Abbas Maxamed Cabdiraxmaan ay maxaa lagu soo qabtay habad xashiishada ya habad xashiishada hay xashiish kuma ka xagee dib markii uu soo qabanay guriyay dambigan ma qirsantaa bishay ha waa qirsanahay hay Cabdullaahi Nuur Xasan Cabdi gudoomiyaha degmadan Baardhede iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Hussein Isaaq Al-Qaadi gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan loo fidiyay cafis la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan iyagoona sidoo kale baaqyo kala duwan u diray dadka wali gacanta kula jira ama ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya isla markaana u sheegay in cidii lagu soo qabtay ay sharciga la tiigsan doonaan sidaad arkaysaan waxaan soo bandhignay dad lagu soo qabtay waxyaabaha maanduuriyaha ah sida xashiishka calaqa iyo wixii la mid ah ee dadkan waxaan ka soo qabanay degmada Baardheer gudaheeda waxay isugu jiraan dadka ganacsado xashiishka oo gado iyo dad cabo inta way isugu jiraan waxay isugu jiraan rag iyo dumar sida arkayseen buugaagta meesha ka muuqda arkayseen waxa weeye waxa lagu duubaa xashiishka xilliga la gadgadayo waraaqaha lagu duubaa jirgaamahan iyo caagan waxa ku jira wax calaq la yiraahdo magacooda lagu sheegay oo muskiroom maandooriya ah taas oo maxaan ku raadaa dadka dhibaateynayso salaanka dib sidoo gudoomiyaha sheegay waxaan hal maanta halkaan aan ku soo bandhigayna waxa weeye rag iyo dumar kala duwan oo lagu soo qabtay barnaamijka loo yaqaan maandooriyaha oo qaybo kala duwan ka kooban xashiishka iyo wax la yiraahdo calaqa waxyaabaha kala duwan laga sameeyo oo dhamaantood ay tahay kuwa umada lagu dhibaateynayay oo dhibaato fara badanna degmadan ku hayay xariiq 20 cisho qaati kadib maadaama bisha barakeysaneed ee Ramadaan ay bilatay waxaan isla garanay in digniin adag la siiyo bisha barakeysan awgeedna lagu fasaxo haddii mar dambe falkan oo kale ay galaan talaabo adag oo aysan ka soo waaqsan doonin in lagu qaado warbaahinta qaranka magaalada Baardhede ee gobolka Gedo